guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo weliba ansixinta asxaabta qaranka somalilan ayaa waxay soo saareen waraaq ay markaasi digniin ah oo ay u dirayaan ururka shacabka waraaqdan ayaa waxay u dhegnayd sidan ku socota baa layidhi maxamed warsame ducaale ku socota xerilaalyaha guuda qaranka kuna socota ururka shacabka marka lasoo gaabiina loo yaqaano s b b al dhamaanba ururada iyo asxaabta siyaasada al omisnka doorashooyinka qaranka ujeedada cadaynta degniinta anagumarkaanu aragnabadaadeen gudida diiwangelinta rrada siyaasada somalilan qoraakii urur siyaasadeedka shacabka ee markaas gudomaa ururkaas noosoo gudbiyey biujediisa ahayd cadaynta inaanu jirin khilaaf sharci oo ururkaasi sacabka kadhex jira ar ee markaasi kuna taariikhaysnaa laba bisha ka a bishaaaad maxkabadu ka go'aamisatay in qaraarkaasi uu dhaqangelyahay shirka golaha dhexe ee qabsadaan urur siyaasadeedka shacabka somalilan ee loo yaqaana sb b taariikhdu markay ahayd bishirkaasi oo markaas si gudoomiyaha rasmiga ah ee ururka shacabka s b b loogu doortay markaasi maxamed maxamuud xaashi anagoo gudanayna bay yidhaahdeen guddida diiwaangelinta uurada somalilan waajibaadka iyo weliba xilka uu markaasi aanu hayno qaranka waxaanu go'aansanay in lamberkow waxa aan mar labaad halkan ka cadaynaynaa in gudoomiyaha urusiyaasadeedka shacabka somalilan ee loo soo gaabiyo s b b uu yahay qareen maxamed maxamuud xaashi lamber laba waxaanidinku wargelinaynaabaa layidhi in aanu jirin wax muran sharci ah oo ka taagan xilka gudoomiyaha ururka shacabka ee marka lasoo lo, gaabiyana loo yaqaana s b b hogaanka iyo weliba guddida fulinta ee ururka shacabka lamber saddex waxa aan maxamed warsame ducale halkan uga faraynaabay idhaahdeen guddida diiwaangelinta uurada siyaasada iyo weliba ansixinta qaranku inuu xarunta ururka shacabka somalilan ee s b b uu ku celiyo weliba dukumentariyadii uu gacanta ku hayo muddo saddex caanamaal ah kana bilaabmaysa maalintuu qoraalkani soo baxay inuu joojiyo sheegashada sharci e darada ah waa siday sheegeen guddida diiwaangelinta ururaduye xilka guddoomiyenimada ururka shacabka taasi oo markaasi gef sharce ay ku tilmaameen kana hor imanaya e xeerarka u yaala ururada dalka waxaana ku saxiixnaa markaasi guddoomiyaha guddida ururada siyaasadda iyoansixinta qaranka somalilan gudoomiye siciid maxamed cilmi subeer maxamed c b e magaalada hargysala jaanqaad shirkadda talesom maxmud waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay faiber optigga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa bilifteeda intuu soo gudlanaayo hadalbagam xagarle ii ku isticmaal sochial miidiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online geemiska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlannagala soo xidhiidh nambrkagaaban